بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب تقالي جاي شانل كيكو رني قفل بفيديو غير غير دمانتي كل جنيد الكين ولكن عبد الله سلام محمد وهو ودي سمرين سلام دينا سلام قاري تقالي وتي سلام ولا تنمس شعال محبه كيف بعد دمانتي كل جنيد الكين واحد كسو دوينا يا ولا لي صوماليه تو شانل كيكو سمراي اصحاب شانل كفيديو اي مقالات كل سبين دمانتي وحنا ديك عصنا ان شانل كيكو سبسكرايب كذا شنو كان بيرك فرتان بايو واسيدي كليا وان شاء الله هدي لايد مكوضة سعندونا وحانا يدين سوضا ان شاء الله هدي لايد مبروجكت اد ونكسن وان ان شاء الله هدي لايد مكسو سمي فيديو وزبط مدر الكلبات كسيدة نيوزيلاند استراليا كندا مرايكنكا ايو قدامك ان شاء الله هدي لايد مو وانا اقول فيديو وزكا سمينين وميسك النوصر ان شاء الله هدي لايد مو وحاكم دا في سعسو عم قاب صوب او لو ما دونا ودك كندا او اسم سي دولته كندا كله واقضي لكن ولي اسم بلاغ ان شاء الله ودي لازم وحنا سمي دونا فيديو وانا لارك دونتان ان بروجكت اس وحاسكله اما معنا محل في سس وحاسكله كارهان ان جوبل كونتيريو يا اسكال ان ان شاء الله ولي ميري هي سباديها او باهن علشان دتك او باهن او معنا محل ايكونوميك جروث او باهن او علشان ان الشقاله او باهن يا اسكال اوكي ستح مقاله يا اسكال ستح مقاله انفورميشن تروح لو ان وداك دونا دي لازم ان لكن وحنا ربعنا درس وعطان إن شاء الله هديلا دمو واد شانل كيك وراي سامر والبا واد بيلك فروتان واي هدي هذا بيلك فروتان فيديو إسكتان صديقة على المارك ريس أصحاب تعصب والقدر أصحاب تور لما أنت يسوي تقرأ وحنا دكوا سنة أصحابي إن هذا فيديو إسكي لا كريسان شير كريسان كم تني دفتر هذا إسمه حتى لا نقص على أم احتسوا على ذي قطان إن شاء الله هديلا دمو وحنا كتجوا بدون سؤال هنا أنت كراك يا أصحابي أصحابتي إن بدنا وكم إذا يا وايدا وحنا نسوي دينا إن سؤاله إن محادوا سمين الله هاي إن فيديو محادوا سمين الله هاي ودك أستراليا إن سيابها الوتقو هديو ليه لوتري سيستم أما جرين كار لوتري سيستم سيدا تقانو وحصل هديو ليه بروسيس كلامر ووبسيت كوحصل محانات سلا هاي أستراليا محانو وبلا بلا هاي ودينا أوكي أصحابي هرت أخذت كور فيديو وان كسمي أستراليا لكن markii dambe on aad u sii fikiray on aad u sii dhaxgalay waxaan arkay videogaas meesha aan ka bilaabay inay qaldanayd waay waxaan ka bilaabay meel advanced ah aan ka bilaabay meel waxa rabay basic inaan ka bilaabo oo process ka intso oo website ka intso oo macnaheedu waxa waxyaabo badan oo horta markii hore een basic inaan intso laakiin ma sameeyay meel hore aan ka bilaabay een taasuna wulijeediga ma aha laakiin waxaan rabay inaan information on la wadaago okay أصحاب إن شاء الله هديلا مقالة كسمة كنا قنصة كتب وحان قنصة دي إنها صحو وان بيسيك قبلها إن شاء الله هديلا معا وحان لو ذاك دونا شن ستيب وار أي تهاي إنها تراعضو أما شد تلابو أي تهاي إنها تراعضو مركا أدرادين يسو فيسي أستراليان فيسوين كأستراليان كوانو ما دونا عديقا لكن هرتو حابة مهمة إنها دوغا تورتا ماشا وحكا بلا بلاهد وحي أتسامي لهد requirements كفيسياش كحرم وحاصورا أي مهمة مركا إن شاء الله هديلا محان لو ذاك دونا شن ستيب يعني لو ذاك دونا شن ستيب ama talaabo talaabada koobad waxa waaye fiisa marka aad raadinayso dawladda Australia aad ka raadinayso ama wadanka Australia aad u hayaanto aad meeshaad ku noolaato si permanent ah u noolaato si joogto ah u noolaato marka aad rabtid talaabada koobad aad qaadayso waxa waaye eligibility check waay eligibility check waxaan u jeedaa fiisiyaal badan ayaa jira marka fiisa kasta marka iska yaba isaga yaba leh Australia kaliya ma wadan kasta oo fiisa ka raadinayso marka fiisiyaasha isaga yaba leh waxa wanaagsan inaad fiisaha adiga marka relate kugu ah ama kugu haboon ama asli aad wadheli karta ama macquulka ay ku tahay inaad hesho inaad marka hore abaarto marka taasna waxaad ku heli kartaa inaad form buuxiso form kasta marka aad buuxiso kadibna insha Allah hadii aad muhaadawad doonto fiisaha aad xoog ka saari karto asxaabey فهم كل بيحيو مركز الجبيل تشجع ثمانية سو وان تسي دونا سبراتك على يعني تسي دونا سيد كوي هربا عن يدين تسي دونا هديلا عن يدين تسي جري هديلا هدم سيد كل واحد كعس أنا سحبنا تلابا قاطع مركز واحد سبع إن ثمانية سان إن بدن كم أبو بدن أبو فيزيون كأستراليا ود واحد العك وحيرا إن أدو ثمانية قبل جري إن وش عم كتسبع إن شاء الله هديلا مهرجينا إن ثمانية سان أوكي مركز تلابا الكوبات وحواي الجبيل تشجع okay asaxaabta talaabada labaad ee laga rabo inaad qaado si aad fiiso australian oo apply gareys ama hesho waxa waa inaad english test inaad keento in badanka waa sagmid eligibility waa sagmid canada iyo australia in english test waa sagmid english test inkastoo australia kuwa badan ay qaadato insha allah hadii la idmo in video ayaan kaga sameeyay doonaa kuwa ay qaadato ee qaarkood laga yaabo xitaa inaad online kaad qaadi karto marka horta talaabada koowaad waa eligibility check video gooni ayaan ka sameeyay doonaa english test video gooni ayaan ka sameeyay doonaa marka waxaan rabaa inaad ka dhicin calaashan program kana dadan kadhayna oo xulba si noola socoto toos noola socoto insha Allah hadii la idmo ko eligibility check video ayaan ka sameeyay doonaa english testiga iyo hay'adaha aad english testiga ka qaadan karto siyaabaha aad u qaadan karto waxa soo dhan australia insha Allah hadii la video ayaan ka sameeyay doonaa saddex waxa waa skill assessment waxa dhahan skill assessment waxa loo jeedaa salaam kale qof dhaqtar ayaa tahay ama waxa tahay macnaheedu maxaa lahay nurse ayaa tahay and profession gooni ayaad leedahay and waxyaabo gooni adiga ku ah oo aad baratay oo aad jaamacad ka dhigatay ama training kale aad u qaadatay ayaad leedahay and waxaad ku binaysa
waxaad ugu gudbinaysaa in hay-ad gooniya oo dowladda Australia ay iskale leedahay, dowladda ayaa iskale, ma aha sidii kuwii US iyo waxaas oo kale, ma aha kuwan dowladda ayaa iskale. Dhaqtarnimo ayaa taqaanaa, dhaqtarnimo ayaa baratay, kuwaas ayaad u gudbinaysaa oo ayaga waxa waaye waa hay-ad gooniya oo lagu talagalay inay aqoonta dhaqtarada ay hubiyaan. Marka markay fiiriyaan course-ka aad qaadatay, work experience-ga iyo waxaas oo dhan, result gooniya ayay ku siinayaan, mark gooniya, points gooniya ayay ku siinayaan. Tusaale oo kale, haddii 100 ahayd waxay ku siinayaan 8 waxa noocaas siday u magarayaan iyo waxa dhan waa in si doonaa dilay. Marka saxaabay, waxaa muhiim ah inaad ogaato Canada iyo Australia waxay u kala duwan yihiin. Australia waxaan aan ka hadlayo shan step aan ka hadlayo waa requirement ayuu ka mid yahay, waad u baahan tahay waa inaad samayso qasab. Laakiin Canada oo kale, adigoo waxba macnaha assessment sameyn, adigoo waxba sameyn ayaad waxaad isaga boodi kartaa inaad wixii apply gareyso. Laakiin kan waxa waa inaad step by step aad marto. Okay, marka waxaad samaysay eligibility test ayaad samaysay, kadib waxaad samaysay English test ayaad qaadatay, kadib skill assessment ayaad samaysay. Waxaan dhahnay English test uu ka badan yahay sidii kuwii international English language test system-ka iyo laba kale oo kale oo macnaha locally dowladda Canada ay leedahay. Marka laga reebo dowladda Australia kuwoodu wuu ka ballaaraya oo waxyaaba badan ayaa jira, kuwaas faraha badan waxaa macquula in qaarkood ay online leeyihiin. Insha allah haddii la idmo waa in la soo wadaagi doonaa baaritaan badan oo ku samayn doonaa haddii la idmo. Hal certificate maaha, ugu yaraan 7 certificate ayay iyagu aqbalaan. Marka English test skill assessment test waxa sameynayaan dhan skill assessment tiga andhay waxa sameynayaan dhanay qolo kasta qolo gooniya, nursing qolo gooniya, dhaqtarnimada qolo gooniya, engineernimada qolo gooniya, programming qolo gooniya, software engineering hadda taqaan qolo gooniya, waxyaabo walo waxay leeyihiin adigu agency gooniya oo aqoonta loogu tago inay macnaha maxaa la aasaas gareeyaan ay leeyihiin oo dowladda Canada ka tirsan oo qaybta immigration ka hoostaga oo report gareeya oo macnaha maxaa la waxyaabahaas iyo documents kasta ay aasaas gareeyaan. Okay, saddex, laba, kow, laba, saddex ayaan hadda sheegnay, ta afaraad iyaduna aada muhiima waxa waaye expression of interest, adigu inaad form buuxiso oo aad tiraahdo waxaan u baahanahay ama waxaan codsanayaa fiisayaashiina inaad tiraahdo, oo ayagaad weydiiso tiraahdo form intaad buuxiso onlineka aad ku gudbiso tiraahdo waxaan u baahanahay fiisi hebel ayaan apply gareynayaa. Marka expression of interestiga aad sameynayso waa inaad heshataa English test, waa inaad heysataa sidoo kale, waa inaad heysataa skill assessment, waa inaad heysataa oo macnaha maxaa la hay-ad gooniya wadanka Australia inay skill assessment kuu samaysay, sidoo kalena shahaadadii Englishka inaad haysatid. Marka labadaas point ayaa aad muhiim ah. Eligibility check hataa adiga ayaa personal assessment uun isku sameynaysa maahane, laakiin process-ka si requirement-iga kuma jirto. Marka skill assessment-iga waan kugu celinayaa English test-iga, skill assessment-iga before aadan any aadan buuxin wax form aadan buuxin ayaa laga rabaa. Marka waa haysataa English test, skill assessment, kadib ayaad form-kaas buuxsan kartaa oo la yiraahdo expression of interest li rado oo ah form aad ku buuxinayso inaad haysato kala tusaale skill assessment inaad haysato, English test inaad haysato, shahaadooyinka noocaas inaad haysato oo calashan skill assessment-igiina la soo mariyay waxaas oo inaad ku sheegto. Kadib waxaa lagu sii doonaa oo talaabada ugu dambeeda ah grant of BR-ka ayaa lagu sii doonaa. Kulli waqti ayaa u dhexayn doonaa markaad apply gareyso oo aad calashan expression of interest markaad samayso, kadib invitation ayay ku siinayaan kuleeyihiin green card-keena ama BR-keena ama permanent residency-keena soo apply garey. Waa isaga mid, laakiin process-yada ku dhex jira iyo siday requirement u kala yihiin ayay ku kala duwan yihiin. Tusaale oo kale, skill assessment-iga ayaad samaysay kadib expression of interest ayaa samaysay. Expression of interest waa form ee dowladda Australia u direyso, kadib way arkayaan points kaaga wixii isugu kaada darayaan skill assessment-igaagi fiirinayaan, waxa hore markay fiiriyaan kadib waxay kuleeyihiin hadday kugu qancaan soo apply garey fiisa. Fiisana waa inaad cayintaa oo aad ku cayintaa formka expression of interestiga markaad gudbinayso dowladda Canada, aad ka codsanayso fiisooyinku badankaas sida meesha ay ka yihiin dowladda Canada waxa waaye magacyo ay ka yihiin sida Ontario, hadda kan cusub oo kale oo aan video ka samayn doono insha allah dilaadmo Ontario regional pilot soo lama yiraahdo ayaga waxa waaye 489 oo kale 491 wax noocaas wa insha allah hadii laadmo ayaga dhan waan sharxi doonaa in detail ayaan sharxi doonaa laakiin caawa waa introductory. Waxaan rabay inaan idiin sharxo calashan process-ka inaan idiin sharxo. Marka kadib expression of interest waxaad ku sheegi doontaa fiisaha aad codsanayso, aqoontaada, English test-igaaga, wuxuu rinayaad ku sheegaysaa. Kadib waxay ku siinayaan, waxay ku leeyihiin markaan aragnay saasaad u fahmaysaa mugta, markaan aragnay warbixinta aad soo gudbisay, skill assessment-igaaga, English test-igaaga, wuxuu rin markaan aragnay, kadib waxaan go'aansanay inaad fiisaha soo apply gareyso oo BR-ka soo apply gareyso. Kadib markaad soo apply gareyso waad taqaanaa wixii dhici lahaa, interview-ga ayaa dhacaya, caafimaad medical check ayaa dhacaya, security check ayaa dhacaya, waxaas oon ayaa la sameynayaa. Kadib intaas waxay qaadataa ilaa badanka 4 bilood 3 bilood ayay qaadataa time frame-ka insha allah hadii ilaahay sidoo kale waan idiin sheegi doonaa video-geena xiga insha allah hadii ilaahay. Kadib markii intaas process-kaas oo dhaco oo guul oo kugu dhamaado insha allah hadii ilaahay waxaan lagu siin doonaa BR ayay ku siin doonaa. Markaad BR markaa haysato hal marka saxaabay inta ayaan caawa in la wadaagayo process-ku waxa waaye eligibility test oo aad calash eligibility test aan dhahay inaad eligibility
marka asxaabi insha Allah wadiilaan process inta soo hayl tibil tichaga oo hore waxa ku xiga english testing ina semesto skill assessment iga ku xiga sidoo kale waxa ku xiga an expression of interest form inaad buuxiso and kan ugu dambeeyo ah in lagu siiyo and BRK ama permanency as you lose marka waxaan kelmaamay and eligibility check marka marayso hadii points ka aad hesho ayhiin lixdan iyo shan wixii ka badan fiisiyaal badan ayaa applyga kartaa marka fiisaha ugu fudud ee aad applyga kartaa ee waxaad ku applyga kartaa marka aad haysato points ama dibco ee calaashaan ah ee lixdan iyo shan points marka waxaa laga diiwaan geliyaa ama fi points waxaad keenaysaa da'daada waxbarashadaada wixii aad taqaanay english testiga lacagta waddanka aad imaanayso ee waxa soo dhan hadii qaraabo ku joogto waxa soo dhan ayaad insha Allah wadiila in mo'a points kiinto ee process kana mid kasta video ayaan ka samayn doonaa eligibility-ga video ayaan ka samayn doonaa English-ka insha Allah hadii laayd ma video ayaan ka samayn doonaa English testiga waan ka sameeyay laakiin kaas badan wuxuu ahaa more layer wuxuu lahaa Canada waayo waxaan ka sameeyay bis IELTS oo International English Language Test System laakiin sida aan sheegnay hadda Australia waxay leedahay kuwa aad u fara badan markuu ugu fudud yahay qaadka online jiraan sida aad u baran karto sida isku diyaar karto waxaan la wadaagi doonaa sidoo kale skill assessment-iga waan la wadaagi doonaa waxaan video ayaan ka samayn doonaa expression of interest-iga video ayaan ka samayn doonaa ila socod kadib waxaan ugu doona fiisiyaal shaqadii la hadmo step by step way video kasta waxaan ka codsanayaa inaan dhameystiro khayr badan ayaan ku rajaynayaa wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.